ويلك الله يرضى عليك الحجز من مدي سوا من مدي أمم المسلمين تلسكا كوكاي فشلمي تبي دون يينو بيشان كلا قيبيو وهوغي كيف ما يلقوا حين تبوا نجي حقي ما هاي جح ما نشري هدول رق سنين تارتو إن عدا جودي فرين تاسو خوص صدري أنا جا هي ملايين كلوغير سومالي لانا وارسل اسوي حد يكدا ايو حبسك او بطورا نمان حبسي واحلا قاقا قادة يمنين الا انت نفت نقول جبتو هو هرقيسة شوغا اي يريس احمدين يكو الله سعانات شوغا وما تدو دين تو رصاصكو قراعيني وارسك عليا دوا كان سيدين تو رواي لماذا اسوي لبعضو كان سوى قادة هرق يا قدودا يا كفلان نقول بعدك كينوا هرق يا قدودا يا كفلان يا عندنا سوالف لنا كاشمو هذا يقع عندها برجع لك وجرتو وحن قبائنا يشندوا يدقين لايف وحن لا يا هاي هذا عدو سوالف لنا لا هذا هذا حكومة هاي يا هذا شعب هاي دين أنا كم حكتم مصبيح عبدي نسيب وراك ترد واحد يقع عنده وقشي هلو النار قدومي أنا وقدومي يا عدو قدي نكي أنا أنت أخو ورعينو ee Soomaaliland burburkeeda doorisa burburka Soomaaliland ee boqolaal kamida shacabka Bismillaahi wa kafa salaamu alayhi wa alaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba aad ka joogtaan ku soo dhawaada warbaahintii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC way diiq diiq maysa sida si kale kuma taqaanid codka aad dhageysateen waa Sultan Guda Cadde oo markaysay wakiilka ah hoggaamiyaha ama boqorka waxa rabtid ugu yar ee Garxajis waxaan rajaynayaa maanta Hargeysa kasoo degay kasoo degis awl waa laga soo degi jiray laakiin intaas oo shacab ah intay isu soo baxaan qof soo degay sanooyinkii ugu dambeeyay haddana xukuumadda Muuse Biixi si furan uma weerari jirin erayada la sheegay baa waxaa ka mid ah ee khatarta ah ehlu naar ayay taladii dalka gacanta u gashay Muuse Biixi si cad baa looga hor yimaaday mise wuxuu riyay ahaayeen waxaan riyamiya aan ka been sheegayno intaan mujtamaa oo dhamaan diidan Muuse Biixi iyo maamulkiisa adag gudee sorry bini aadamku qaldami karaan aniga ma dhamee adag gudee raali garayn baan ka dhiibayaa hadii carabkaygu uu qalday adag gudee way isku soo wada duub Muuse Biixi Cabdi isaguna hubu soo iibsanayaa uba soo gatayba hadda aniga ku sheegan rabo maogta wargeyska loo yaqaano Horn Examiner oo aad u af dheer qoraal buu baahiyey Muuse iyo xukuumaddiisu waxay hub ka doonteen inay ka soo iibsadaan Ethiopia laakiin albaabadii bay ka awdatay Ethiopia waxay wareegtay markii dambe South Africa ama Koonfur Afrika sida wargeyska uu warka u dhigaayo ayuu hubkii ka soo iibsaday hubkaasi toddobaadka soo socda ayaa la keenayaa Somaliland waana hub culus ballaas aanood kaliya lagu la dirirayaa way culus tahay kaliya ma xisaabtu way ka fog tahay way hubkaasi matoos uu soo iibsaday maya maadaama Soomaaliya cunu qabateen hub ay saaran tahay aqoonsina aan lahayn Somaliland si dadban ayuu hubkaasi u soo iibsaday masaakiintu way baahan tahay cashuurtoodana hub lagu soo gadaayaa si iyaga loogu xasuuqo xaqiiqadu waa sidaas marka aniga kulli warbixin aan sheegay maalmihii la soo dhaafay
شلي ميا درادنا وكو الرمي سيقودان وكو الرمي سياسة دا كو جهان سومالي لان هدهي تاي لاسا عانود يهدهي اي تاي هرقيسة وحامر ريبين مركلانا سيداس إنان وكو حدلا مرربان كون دهي لكن إلا هاي دب مقليو هاي شاي دب ومدلنا سيدا لو قرشي ماشاسي مركا بلهم باكجر بلومي كفر بضان باكا كفران هدا باشا معني وي تقلينا يسا هدا تق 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 موسانا كرسي كان كمدده ايو إلا يديك آن داديو إساقنا واسيداسي ماشا اللي اسكو قبان دونانا وادورشادا أو لو برتمونا ايو اللي سو ديارينا ايو بلهم كيير ايو وكا لكن وحان ربائنا نشاقو باشا قر حاجس وحاوي بنانكا ايي كاستاكتي دقالك habarc jaclana kulay kama harsana sidaan rajaynayo si cabbay u sheegeen inaysan qayb ka ahayn dagaal ka socda la saacanood inaysan marnaba ku jirin dagaalkaasna marin habaabin iyo gardaro u yahay shakhsi uu wado iyo inta raacday moosabixi ay ula jeedaan iyagoo ku sheegay in ay doonayaan muusa iyo saaxiibadiisi in kursiga ay ku joogan doorasho ay la gelin oo sidaasi ay ku xukumaan Somaliland qodob kaasi waxaan u maleynayaa waan isla fahmay wararka kooban ayaan aadi doonaa hadii Ilaahay uu ka raali noqdo magaalada Muqdisho live ka markaan soo galayay daqiiqada koor haanta dheer meesha loo yaqaano ee ku taala meel u dhow X control F gooye waxaa lagu dilay laba askari oo ka tirsan ciidamadii lagu soo toobaray wadanka Eritrea aqri aadeen waxaana toogtay ciidamadii lagu soo toobaray dalka Uganda aya ka taqalusay cidii nagu beenin karta haanta dheer ha wareysato hada dadka ka agdhowa mar dhowa la dilay dhigooda uu qoyay hukoomada federaalka Soomaaliyeed golaha wasiirada waxay baas gareeyeen xisaabiyaha guud ee dawladda federaalka Soomaaliyeed lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Anas ayay u codayeen waxaa la yiri dawladda Soomaaliya isaga ayaa xisaabinaya qaybeeda kala duwan su'aal aan isweydiin demu jidid qof ay magacaawday musuqeeda adinka og Soomaaliye yaa la xisaabtamay qofka demu jidid ay magacaawday oo hadhowdi daarihi ay boobeen iyo hantidi ay boobeen kula xisaabtamay oo umada Soomaaliyeed xisaab soo siinaya yaa xaqoo jooga magaalada Muqdisho suuqyada maanta waxa lagu kala iibsanayay mucaawinadii ha suldaanka Soomaaliya irsaaqadis ilaahay baahay okay magaalada Muqdisho maanta waxa lagu kala iibsanayay mucaawinadii imaaraadka carabta uu keenay masaakiintii loogu talagalay aan la siinin ayaa suuqyada la soo wada geliyay waxaan rajaynayaa ama baraha bulshada waa ka aragteen ama waa ka arki doontaan annaga sawirada waan haynaa mucaawinadii masaakiinta inta la akbar siiyay oo dadkii caloosha weynaa ay suuqa geysteen waa taa dawladda Xasan Sheekh Maxamuud mooshinkii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre weerar iyo weerar celis baa lagu jiraa dadka jecel in uu joogo Xamse waxay isku sasabayaan in mooshinkii uu baaqday laakiin farikama qodna faano leh mooshinkaasi mid baaqday uma eka wuu sabaaqan karaa laakiin uma eka wuu kulul yahay wuu karkarayaa waarikow inuu bixi doonayna u badan tahay Axmed Madoobana Itoobiya ayuu ka toogsanayaa uu leeyahay wax walbaan ogolahay halay dhaafa aniga bas maalintii shalay ahayd wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed ninka lagu magacaabo Axmed Macallin Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad Habargidir beesha caalamku la kulmay ama reer Yurub ma dhahdaa wuxuu yiri wasiirka arrimaha gudaha ayaan ahay meelihii la qabto dagaalka
يبالاه إسحية دمان فدرال إيه قبل ماليد أنيقا قعنت إيقلي أنا دبو شيسين تاكو شقاله أنيقا أهو سيركي أرميها قدها هدي بنتلان لا إسكود دقالو هدي صوماليان لا إسكود دقالو هدي قلمدوك لا إسكود دقالو هدي هرشابيل لا إسكود دقالو هدي لحظة قبل إبمايلان لا إسكود دقالو هدي عاصمة لا إسكود دقالو وحي مالي